adigoo maadsan ra-iisul wasaaraha intii uu joogay ma jiraa mas-uuliyiin ama safaarado kale oo dalalka shisheeye halkan ay ku leeyihiin oo uu la kulmay, ma jirtaa? tirada xubnaha ee wafdiga ra-iisul wasaaraha bal faahfaahin naga sii iyo xilalka ay kala yihiin wafdiga xubnaha xukuumadda ee ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo waxaa ka mid a wasiirka dalka, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, wasiirka xigeenka khayraadka iyo wasiirka xigeenka ganacsiga. Waxaa kaloo iyana jira xubno fara badan oo dabcan si weyn ugaaga dhow wafdiga ra-iisul wasaaraha waxay ka mid yihiin safiirada soomaaliya oo fadhiya dalalka jabuuti iyo ethiopia. Marka wafdiga runahaantii intaas ayay hadda ka koobnaayeen.